agaasimaha barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen muaadinka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka daawuud axmed faarax oo warbaahinta la hadlayey ayaa si rasmiyah u shaaciyey inuu soo dhammaaday ardaydii u tartamaysay barnaamijka shaqo qaran waxaana ugu rayntiba halkaasi ka hadlay agaasimaha mashruuca shaqo qaran isagoo sheegay inaanay jirin arday ku guul daraysatay imtixaankaasi balse loo kala qaatay siday u kala sarreeyeen shaqo qaran waxaa u soo qortay inay ka qayb galaan si mutodawacnimo ah saddex kun labo boqol iyo dheeraad dhallinyara ah oqoyahanaa oo wiilaliyo gabdhabo leh waxaase markii imtixaanka la qaadaya imtixaanka ufadhiistay labo kun saddex boqol iyo koob yo labaatan cid dhacday ma jirto laakiin tiradii loo baahnaa qorshuuna wuxuu ahaa inta ugu sareysa in la qaato gobol walba gaarkiisa gabdhaha iyo wiilashaa inta guuleysatay waxaanu ugu diri doonaa sms ama fariin mobiladooda ugu dhici doonta oo lagu hogeysiinayo inay ku guuleysteen barnaamijkii ay usoo qorteen ama imtixaanka ugaleen inta aan fariin helin macnaheedu waxay noqonaysaa inay yihiin intii aan nasiibka uhelina inay kamid noqdaan barnaamijka shagaaran hablaha gobolada haddii al la yihaahdo marka fariintaasu ay gaadha ay ku guuleystay waxay isla todobaadkaas soo <muchas> socda ay iska xaadirin doonaan jaamacadaha jaamacadda sanaag ooeergaabaa jaamacadda nugaal oo ah laascanood jaamacadda burco gobolka dogodheer ku taala jaamacadda hargeysa jaamacadda culunta badda ee berbera iyo jaamacadda camuud geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka dauud axmed farax isagoo sheegay in tiradii rasmiga aheed usoo baxday imtixaankaasi ay u gudbin doonaanma-uineu imtiaan usoo baay natiijadiisu dabadeetu waxa laga qaadanaya uun inta u saraysa oo loo baahayay markaa tirada loo baahnaa tirada guud kun iyo shan boqol bay ahayd kun iyo shantaa boqol oo iskugu jiray wiilalii hablo shan boqol oo hablaa iyo kun wiilala ayay ahayd waxaanu liiska ku wareejin doonaa xafiiska shaqo qaran agaasimaha nagala wareegi doono runtii guuleed maxamed aaden telefishinka saab hargeysa